filimkani waxaa dib u habeen loogu sameeyey Farmbridge Productions Studio, Mombasa, Kenya. dhalinyarnimada waa ka baxday, weli kibirkan kuwa kugu dambeeya. Qayli ilaahya ii qayli qayli qaylida wuxiistaay qaylidii ayaa wuxiista baryahan ho baashaan xero ciyaar ani adiga maan sarayaa indhex yaallo waana i cayaarisaa. Haddii aad cayaari weyso maanta reegnimadeeda waxaan ku sheegayaa ees wax jiraaysa ahayn. adigayaa ku amray isbitaal inaad xaafaddaada soo gasho, ma waxaada la socon xaafaddan xayawaanaadka inay mamnuuc ka yihiin? Meeshaan isagaad haddii ka lafaa gashadaya aniga. gabadhayda, wiilkayga shaki kuma jiro inuu shabeel ku dhalay. Waa ducaysan tahay wiilkayga. Mahadsanid eedo. Eedo gumti soo matid. Adiga yaa tahay wiilkayga? Eedo aniga Vijay ayaan ahay. Rugmani wiilkeeda. Rugmani wiilkeeda ma tahay? shan iyo toban sano eedo xaggee jirtay adiga? Eedo ajay aaway ajay. Eedo aniga waxaan u maleeyay biyaha inuu ku qaaday adiga. Waxaa roonad biyahas inay qaadaan, waayo maanta nolosha falxumada ma arki lahayn aniga. Maxaa dhacay eedo maalintaas? Maxaa dhacay? Maalintaas wixii dhacay aniga kuu sheegayo. Haya soo dhawaada, mundaawaad badan aan hayna. Dawooyin fiican hayna, nimankay urontaa iyo naagaha. Filfilaan hayna, xulbaan hayna, smoothi wax noo dhiman mala, malabshinni xabad sooda idinka leh waaye imaada. Suuq kuu cawadii sariirta hay jabna aha shamee timidna iyo warambe. Saaxiibow, markaad aragtaan bay imaadaba aniga. Waa uma leeyahay. Ajay halyina ala ku keene, Vijay alin halyinana ku keene. Gabartee sunita ma aha? Waa weynaa tibeese camal. Ay sunisa gabadheen. Bari haya inta sii jooga ya cunuka. Maqaayada maayo waan shaahi ka soco weynaa inta sii jooga ya. Cabitaana soo taataabeena. Nabad sabax ku daashi. Walaal Vijay, adi sunita soo wareeji. Ani tukaan ka ilaalinaa. walaalaysee waa idinka magaalada saa u dogteen annaga dhan waana nacdeenbe. Dumaashi, ninkaagu sheeg inta waxaa ka fiican magaalada, waayo meeshan suuq madow waa daawad ma ku gedmayso. Xagga daawada shabshab waay. Marka ani waxaan jeclaan lahaa inaad xagga noola guurtaan. Haya, taas maxaad ka qabtaa? Maya unuka tabartaynima, meeshan waa lagu xuusaa. Magaalada waxa waaye canjeer iyo wax leel cunaaba. Ani meeshan kale intii aan ku leeyahay. Safirnaya
karaana ayar wariyana hasku bilaasan kala foqa wasakhiya kala foqa muruga ku disha maskax isticmaal maskax lacaan muruga ay leedahay wariya ya awad ku si igarkay amid inaad tuntid wariya aniga labadooda way isdigaana waan kala celiyay shabiga dhe wariya hadii cunugaan mar dambe cunugaan xuno xirsigu xiran aswax yeelo ogaada lamadiinaba wajigaan bambasni mariya si kale wax ma taqaanide adigoo wajiga hadda bambas ku marsan yahay amarsiin dadka oo dhan way ogyihiin inaad tahay awukaato khayaano leh oo ragga naagaha qaban naagood u doomaro wax walba waa lala socdaa umulo ku galo abbay see camal haddii aan isirtay ala socotid aad waa la isceeb qariyaa miska fardi baheele fariin duugabe tartiib yaqsee waaye igarkay korbaad an waxaan kuu sheegaa meeshaan la joogo anba kugu boobsalahay laakiin sharciga xoogaa sharcigan dhuuraa iyo caqli waxaa iigu jiraa cajiib ah warsaaso yaa kaa cabsanay adiga haye naagtayd maxaa kugu dhacay dumaashi leeb maxaas kaa rabay arkan aabbiisu egaa fiiri daawac loo xamlaynsi manali aliga soo gaarto warfiiriikanaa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 
horta maxaa la baryaa dumiya meesha dumiya tuugan waaye ayaan olayaal waaye maya aniga waryaha higarka xunoo xersiga u xirno jadeen adig ku dhacday higarkii dharbaha miya adnaanaha igu baxsina mia wrkorigooy arkaysa jeef warya ma kabtid bii xoogya maa mataqaana furut korsoo tag korsoo tag fur wese tu chiiza badi hai masta masta haye mudane anta jirti isheg maya maya meelahana joogay baxa mid iwa xirsilo a kamiirsade waya mudane xirsilo cunahaare faca jadaaha kaa reebti igaarkii amida ku baashaa leehay maanta adoo xarka imaanim ku dhaafa igaarkii he ciha day kasoo tag warya amida kugu baashaa laha tag xagga waxa malday aaba la jeclo amid kaale xirsiweynahaas mataqaanaa kii ku ciili waay oqtumi maantay hadda waxa waaye waxaa utumaysaa sixun utul sixun adnaana kutaa lukaysaa istoosita waa celiyaa xirsiga weyn leh aalkii iwad cajiid igarkee iwad kaali wariya igarkeega hortee ku tumee miya xirsiga waxaa lagugu xeri jug inay ku karin miya anaa fixay camal kuu tuma ka kaa wariya warka laha neefa ku dishe sin kuu tumay haddii turkaa soo bixin beena kan anaa lalmihay wax lamahay camal anaa ugama maya ajuu dhaha ajuu idin kala tirin ama dhihin soorda cunuga biya ku dhaca soorda cunuga biya ku dhaca soorda ay wiilkaygila amooyahay asbaxyaha ku saadinin ur waa baxaye bacawdii awe soo bax afka haddii lagaa xeraxta
kulama ku jiray eri camal adin kuu gawaantani ma aragto jiifo iga qari wejigaa ninka camal wejigaaga kacabsoo iga qari iga qari wejigaa wejigaa waraaba joogsaday dhammaan dadweynaha sharafta leh oo halkaas ugu yimiday waxaan la socodsiinayaa in uu abukaataa magaalada ugu weyn khudba yar uu soo jeedinayo abukaataas magaciisa waxaa la yidhaha abukaata leeb ku soo dhawaada horta adduunkan ujeeddiin nimcada adduunka lagu sheegayaa way mataqaaniin naagta waay la'aanteedna nin ma wareeri lahay waana soo nuuji saxaara inaga soo dhaqday cawadiina waa ku neebsanaa nimca waay waana dashi waana noola dhalatay nuurisoyna leey naag waay naag kalii aan soo sheegayn oo qabatiye unu kara ka dignay maxaan u qabani mar aan madaxa u istaagno naagaha iyo mar aan xaraysano naagaha iyo mar iyo mar sharaftoodu aan ku cayaarno oo aan kufsano naagaha isbatora vijay waxaan o dhan abukaate leeb ayaa sameeyey abukaate leeb walaalkayga yar adigaa dilay habaryarteedana adigaa sharafteeda kuma dhaafaya aniga waa inaan ku dilaa waa inaan ku dilaa kuma dhaafaya aniga wax iyow vijay sidaa yeelin ninkaa qalada dow kaa galay maxkamaddaa la geynayaa waraaba askarti kale ka gaara ninka ninkaa yuu nin dilin vijay jooji dagaalka kaaliya vijay anaa kula hadlaya jooji dagaalka kaaliya waa noogi ninkaa aniga an waa noogi war ka soo carraad islaam kaalay dhinaca soo aadaa waraa igeer
garsoore ninkan waa bukaataha ugu weyn ee magaalada magaciisana waxaa la yidhaahdaa leeb wuxuuna dilay isbitaali vijay walaalkiisa ka yaraay ayuu dilay wuxuu kaloo sameeyey ninkan naagtan ayuu kufsaday markuu kufsaday kadib wuxuu geeyey meesha naagaha ay ku haysaan meeshaas ayuu geeyey ninkan dukaan duumas horta i geli hooya garsoore aniga inaan abukaata ahay shaki maa niga jiraa marka leerta aliisii dadka aniga isoo dacweynayaan rabaa su'aalyaal inaan weydiiyo waa su'aalan kartaa waa mahadsan tahay garsoore aniga lee waa liidhahaa toban shan sano ka hor ganacsada weynaan ahay london ilaa los angelesaa liiga kasaay vijay aa ujeedid adoogiisa iyo daama kuustan meeshaan fuusha hadda deen badanay iga qaateen waqtina waa iqawu waayeen deen soo dheelmatina daacuunay leedahay ilaa haddana deentii wax ay gudeen maba jiraba marka haddii deenta laiska gudi waaye duuma ma laisku soo dejihaa taas ani waa kasoo horjeedaa ani dhihi karaa igaraalow garsoore anigu waxaan ahay caddeeman oo caddaynahay ninkan markuu wiilka dilaayay iyo naagtaa meeshuu ku kufsaday waxyaabo caddaynahay ayaan hayaani waana sawiradan waa kan garsoore kawaluusiya kuwa camalle maoho oo ma sawirada maxaa ku sawiran kembad waa maxay iska dhaafe ishaa macalinga ishaa ugu qurso garsoore ka dhuuji garsoore beentiis ma ah waxaan wax laiska suu suubiilay wey koofootiistii usaa saaxib ee marka usaa iska soo suusuu garsoore sawirada ankeena waa wax sax ah wacyihow xaggeed ka keentay sawiradeeda ii sheeg garsoore goofkan u sheeg meeshan maxkamad waay meel laisku ciilciila maa sal dhigna ma aha iday korkee wariya kan u sheeg dabaalkan goof waaye wax ma oga laakiinse garsoore vijay xad gudub ka dhaaf waaya garsoore dunhay daacun a ku dilee garsoore warkan waa cad yahay waxaana waa ogtahay inaa laisku soo suusuubiy naagtan ujeedidna sabaaxad number three wey mashiixda mana jeerto ninkeed waa ku soo yaraadi cawa kasta derbigay iga soo boodi jirta naftay ii keentay mana dharkeysu wax ma karaayo haddana ka badiya bu waxay keentay inay gambar dhigato tabeela sura besigadhebes caayintaa gabal muu adkaysan jira maxaa lagu ahaa adaa caysanbe ayuu manaas a ku dilee facaa waa ka yarti facaaga sharafaas leeyahay ninkooday ku iimaan qaban hal nin ma ku karaay labaatan shan ninaa rabtaa antee lagaa keena wariya ceebta kale oo ay qabta waxa waaye diikhaa yeeri aan kaa dega xataa makaa yeelayso weligiis aa yeeray ku dheesaa deelo waaye ma dhaafaayo habar yar maxaa kugu dhahay habar yar abbaay maskiine saamaa lagu dhintay be madaxeedtaa soo jeedaa be laakiin runteedaas ahay walaalkaa yaraa inaa dili iidna anaa korkori si kale wax ma utaqaanide laakiin igeer xaqeed u soo saaray ku khaddi caddeemankiina waa kan ku nuur sabaariyo
ay goofo ma ku watibe adoo meeshaan cayaashanimo ma la rabo aqliya lagu meel maraa macbila lagu meel maraa anoo leeb eh leenkeega haddii soo gashid labalaba ku qabahayaan kuri labalaba caddaantiin hadda waaba ku watib haddii kaaga macdahay a kugu taagnaataan ku yiri cambuula ku watib waa laga sabri rabiyano qalluucu bay ka soo baxayaan marka meelaan kama fogo adinka baaqiga le ilaashadaya कभी तो ताकत
رب بستا ہر دل میں ہے رب بستا أدر ويلكي غارقي حق يالا اسبتالك يوغي واي هاي دكتوري دكتوري ماشي عندك خطير مجيوغا ميا لا لا عوضا عوي إذا غبت دكتوري دكتوري ها ها صخبت صخبت أنا وعداي إذا غب ها صوت الدجية صوت الدجية كنت أقصد صوت الدجية أنا غني سولابت أنا غني سولابت دعوة عنها استجي ترتيب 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 آير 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 ها آير أضيق أضيق إيجي ورن رانداسا وفي عيه ما هي اسم أخان كليت أنا مايا أنا أخان نكاس رانداسا ليرا أنا أخان وانين مال قبينا ما هي عيسى نوافذتي هذا بك درن أنا جي الدكتور علم ديفيد نأت أيام جوجل سنة مركي استجي ترتيب دكتور سيدة تويل كي عف ما تكا كورن طاوع يا رأجار وحبا ما أذر أنا جا وحنا هاي نين شباب ويل كي هذه نفس الدار ما حد غتر وجلسي هذه قنين كان ما حد حكسو هذا أنا جا استقال تاينا وح سؤاله هذه جا واجب كوما هنا وح سؤاشو أنا جا ما جا وحالي هذا كاكرا اسبتوري كيك را لكن اسكري ادي محد ماسك صدونت انا وحن سوق ادي ان ادي غاري لو غدل غاري لكن ما اوغان غاري دريول كيسي قفو اها انا وحن لا يابان هاي سببت نينكاس او غاري كورسو ادي نحو كدل لا يشك يا غاري سياس كوسغي ما حتى ارغدي زقرون ويسي نينكاس نحو كوبدباد يشك ما أقوله راجن كده حس لبدينا، إسبتور ياب يهاد ليه ده؟ نين أنا نفسي إسبت بدينا، أخوه ما يكون حرنته. إسبتور كيك راح فديسة، مركي قرط كانوا كلا أو كده عو، دم بوين أيو أركا، هذا عن كل الله ما فهمتي، يا؟ ما جا حاجة يشك، لالو رام، حافد ديت دكان تهي، كم بالا، حقينا كده عطي، موجي. هذا لو إيرك ما قصد عادي ما إيرك ما صدق يعني أنا جا وحاي سوكر صدق نيل يلا هذا برشيرام وحن إيه هلا وبيجا لكن مركو دي منا وحن إيه أنا جا كومات دالين ويل كي جمتيت أقول أنا هاي أنا جا تتملي ورا أرجع وسقاني أسكو حافظت دكان دنيشك بهارا ها بهارا بهارا هدا فهم وسو حافظ المهن وبيجي قاعد يجري أذكر أذك وحول بالله سعته وحن كانوا هو يحافظ داس تذكر دكان روان انتاني أذك السياق ببدي أذكر نك تيس ده ما تاد انتو أنا كتير ده أحكي دمنات صح صوما أدر هاويل كي واسع هدا حقي أليسا حقين أدلها مش على شيء ذي بحنسن أيان أدلها وري أنا وحنا قوسي يا حافظ أنا كتير يا هدي حافظ أنا كورك هذا كمسؤول وقاو هذا ليك خو ورينا هكفر فرينين حافظ أنا مسؤول كمين شغية لا هذا شغلة هذا صع شقوا عليه أنا يا شقية أنا عليه شقية أنا رعاني ولا وابن الله وشقان الله أنا يا أبدر أو تجاه مشان هذا الوالد كتير يا نبت قليو أنا دبا ما تني لتجنا جو هرب كان هروخ هذا استيام ما ينفع يا هذا الكيك اللي يجلس هذا اللي يشتري ياه أنا مسكح هذا وجهك تا وعامل معي الشركة ما أنت معي إن لقدم بي أوسن عادي هن ناس ناس بري أدير نكمل بوليس ميا شهدان وبيلا كهذا أنا ويلكي وحبك كبرن أنا جوجا وحكا باي مجرن
جوجي احمد سنور جوجي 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 اركي اركي ابي واك بابو روما ها ابو اركي روما ها نكان هاي بابو هاي ابو اي ورن شمت مت ساكا ساكل هذا انا كنت ساعدي ها وعبرشوا اب محاو حا مخلي واسك دافتس وعبرشوا اي ورن به وعبرشوا هاي اشو بتخ مكو دعني ابو مره راه كو دعي وا قبر قرح بدن ما عين حل دها سنيتا وحنا دلي مال قوينك مغالده درمداس يا ابو درمداس ها وكو غشي غرتي ها ابو غدا لب لكن ميلان كوشيغا اوشيغن انا اني انكو دلي ما جرا بركي اني شعاري انا ولي اوكي ها وايه بس واكسي عمره صح صح لكن بني اسكينا يا اصل انا انكو يري وايه درمداس اب اسكا غانغلي غورتيس ياركيغا هرغفو انا ناكتيسن هرغفي جري لبي ياركيس دولان ما هيسوي ويلكي لالو واكنا غوريي كسدو ابا وينين بدنا كم غوريا مسوا حافظن بروسنا شغالو غوريو How do you do? Hello? Hi? Kabadan Naima Lera, Shagala Kamita, Shao Ken? Hi. Idi Gisu. Shao Hadim. Ladu! Hell, Mafahati. Ladu! Ha ha ha, what's up? Kala Kali. Why can? I Kali, Hoya de Kuparaya. Baro wa Hoya de ya. Hoya de ya? Ha. Aniga wa ye de. Idu ya ye. Aku du ya yarki. Ya tane. Aniga, lalu aleda. Lakis, hakam ha ufirna sa ye. Yarki, wasa samaha. Hoga indhay laada do indhay laada ha laakin indhay waahay laayane azar maya markii hore hal il ayay laad kadibna tiil labaad ayay ku darataba dhaqaatiirtan waxay leeyeen indhay laada dhaqaatiir iska daa aniga daweynayay dibna waxa ay arkaysa adigu waxaad kaliyo ii kaanta indha kush birbirqiso indha kush birbirqis kaliye ii kan aniga umarnay indhayda dib ay wax arkayaan haye oo wiiye adii mudawad kama garanaysa adeer sidoo hadlaysa aniga abeeg wuxuu ahan jiray ninka magaalada ugu haysa mudawaadka aniga daweynayo ayayoo sax wiilkay adeeg waxba ka baqin ayay aniga indhaha u daweynayo aan sawirkaas waxaan umaleeyaa adeer qoftan iyo ehed wiilkay xaaskaygii hore weeyaan mudashanay toban sano laga joogo ayaan magaaladan deganayn duufan ka dhacday duufanta kadibna xaaska waan waayey annagana meesha waan isaga soo guurnay qoftan waxaan umaleeyaa inay horey iga soo naxariisatay oo aan horey u arkay labteedana ku soo cayaaray oo weliba waqti badan isoo cayaarsiisay Boros. Hai. Ninka golkiisa geey. Waa hay. Wilkay orad. Waa hadar. Sasa. Dugrush. Ha? Mushaarka waa imis adiga. Waa la wakun. La wakun. Hai. Afir isu kaniga waa soo laabna. Qolkaaga si aad left ayuu ku yaala. Waa imaanaanay soo. Left. بدح بدح عليك فرنسا ولا وقوي معنا لكن بنك بدح بنك يسب بدح ميا مس بنك يجب بدح وهم قوة رارة أبا خلك يا أبا حافظ لك وين بدنا kumana biyaale meshan waa bas ku shiire aniga ku soo qabaysanay aw musuq dhaqso dhaqso isiinta kumanka isina Thank you.
aan dhunto. Naya kareemka ii soo qabe dhabarka ii mari kareem ah. Naa dhaqso, hadalka hal mar aan kuu sheego ma waxaa rabtaa inaan laba jeer kuugu celiyo. Dhaqso, maxaa kuugu dhacay? Dhaqso. Hay, maxaa waa kareemka ay marisay? Kulaal buu waaye. Dhaqso bal i mari ii bobsi. Hay, maxaa kuugu dhacay? Dhaqso. Hay, yaa badanaa. Waa maxay gacantaada? Gacan rageeda u eg tahay. Hay, maxaa waa gacantaada? Maxaan sameeya macaanay aniga nin ragaa ma ahaye. Reer aakhirad, reer aakhirad, maxaa ku dhacay wiilkay kugu jira? Maxaa kugu dhacay wiilkay? Aabba, maxaa waaye ninkan? Waad reer aakhirad. Maxaa waaye leeda? Waad reer aakhirad. Aabba, waxaan intaan nagu keentay ii sheeg bal. Wiilkan ma taqaanaa adiga? Waa wiilkii nafsadayda badbaadiyey. Qof kale ma aha. Wasaq. Gabadhaydii wiilkaan khalad ma laha. Ee wejigaaga reer aakhirad u eg. Reer baadiyede. Adeer, reer aakhirad ma baxday? Maxaa samaynaya adiga? Soo bax, soo sag. Adeer, waxaan ka baqaa reer aakhirad. Adeer, qoftan gabadhaadi miyaa? Wiilkaygii gabadhaan waa halka gabar oo keliya oo aan qabo. Wiilkayga hala yaabin mayacley waaye. Haa, laakiin adeer wejigeeda maxaa? Macno male, adiga wejiga ka dadow. Wariyaa dable. Haye. Wariyaa dable. Haye. Wariyaa dable, adigaan kula hadlaya. Tali, raalo tali. Waa kisto, waa maqnaa yani, waa maqnaa. Igraala. Waye, haddaan ku keena. Qof la soo xiray ma jiro? Haa tali, muradu waa soo qabdi. Maa sanad. Waa kanaa khamra soo xiray. Anaa soo xiray anig. Haddaan keen, waa kanaa. War aan isdaarne. Wariyaa tali. War lallu laba labbee waadna askar naqabti. Wariyaa wiji quwa qalbiga qanjiciida kaa galo. Lallu maagan waraa sanbacaalyow ninkaan in laluule u kasaabe haddaadii oo la gafsaaytan laluu ma laho taliyaheena isbatoor laluu ma la dhaho. Vijay allah vijay isbatoore vijay manexe nacas. Waraa sheekadii ya oo waxaa ii keenteen gobi baxyo oo filinkii gobi kishan la dhahay oo mustadullahi raas iyo axmed kooshan amadood oo ani aan ku fiisi jiri sheekadaas oo rakhiiskaan ii keenay simiya hadda iska raali ahow haddii aad vijay lagu dhaho ama kula gafi adiga hadda koomataankaagaa jiraa anaa biisha saari raadi afadhinin fadhi wax ma ku taraayo waa jira laakiin wuu dhintay. War aad ma dhimanin agusaadinin asbaxya waa nool yahay anaa biisha saari be tan fool waa usni war adaa fool ee faara buutayo hadda aad ninkaas raadi waa jiraa ani been ma ku sheegay herkulistoa ilaakin runa sheegaa waa ku tuugaa raali ahow. Aniga wiilkayga waxa aragti waan ka quustee maxaa niyadda igu dhiseysaa? Ayee sidaas maaha adiga iska aamur aniga inda kushka marinaayo
muddo kadib waad arki doontaa. wiilkay indhaha dhan waa i qaboobeen. Soo kuma qaboobeen? Haa, wiilkayga. Daawada saas u samaysan. Haa, ducaysan tahay. Haa, fiir adeer, hadda caajiskoo dhan wuu kaa baxay. Aabba, anigu waa baxayaa. Gabadhayda xaggeed aadaysaa? Kalaabkan u socdaa. Kalaabka kaligaa ma aadi kartid. Darawalka baabuurku wuu maqan yahay. Kaligaa sideed u baxaysaa gabartaydii? Waa yahay yaa i wadaayo. Anigaa ku wadaayo. Adiga? Haa, gobolkeena waxaan ku wada baabuur waaweyn oo tareel ah. Baabuurkaaga yar muxuu yahay? Lalu, baabuur weyn iyo baabuur yar isku dareebal ma wadi karo. Maya maya, gabartaydii, ninkan waa darawal weyn. Haa haa, darawal weyn ahay. Aabaha aniga hospitaalka geeyay. Adigana meeshaad doontaan ku geynaa. Nakeen, soo bax. Haa, wiilkii. Dhib badanaa. Ii wad gabarta, meeshaad doontaan geeyay. Soo baxe. Waa yahay. Waa yahay, saa saa. Keen, kareemka. Hadhow markaas soo laabtan kuu marinaa. Waa yahay, wiilkii. wiilka waa wiil fiican. Xusuus hor ayuu soo xusuusiyey. War jooji, reer baadiyow, jooji, jooji! Haa, waaka, haa. Dib badanaa. Idigayso, Sunita. War meeshaad ku jir, reer baadiyow. lacaga diirtan anigaa idin siinayo waa igu balan aniga idin siinayo soo bax sunita sunita aawe sunita fiiri idigayso war waa lagu siinaa suk sunita idigayso war yaa awood kuu siinaa in soo gasho ka baxday maya dadkana adiga ku caynaya aniga waa u adkaysan waaye lacagay rabaan sii ha baxane sii lacagtooda lacag ah aabbaha maa kuula lacagta war bax wariyaa ka bax meeshaa suk sunita adigaas xanaajin suk anigaa la hadlaya suk adiga idigayso xadkaa ku akaba marka hore midda labaadna baabuurka ayad banaanka ugu soo tagtay midi saddexaadna ama la'aan ayaad gudaha soo gashay kuwaan lacagtooda anigaa siinaya laakiin marka hore waa inaad adiga heystaa maamay aniga ma heysi karo aniga sideen ku heystaa heesmaba aqaane laakiinse gacmahaanka ciyaar kaanaa laakiin ciyaar oo shaashila waa taqaanaa umaleeya sidaas u ciyaar waryaa afkaa suubsaa lagu yiri waryaa calooshaa wax kuree waryaa sarwaalaan wataa maa nin raqdhan unaqdaa waryaa unaqadna lamid tahay adinku fiiriya naag ninkii oo lahay kaa naag waryaa sabaaxadii oo kun shilin dhigaan ku yidhana baktibaa kule maamay waa ceeb iska daa macankaa ee asciilin garabka anaa joogaa xunkan wujishi kumaankan anaa mudunkiis ku sugaa ishir waa la ciyaarayaa laakiin sharad ayaa la dhiganaa ninkii laga raaya kab ayaa wujig wax madoo looglo marinaya aanan ah waayahay
अल्हड़ गवार अपना ही मुंह काला कर दिया चलो चलते हैं लेट्स गो यार राला हाजो वाला लेल हाय क्लब मले हरे हां मैं वहां रे अमित ये सुनीता सीधे कान गत साहब तत का सायर तो दिल बुलाना है बाप को तो बाप यार महान तन यार वे कोई नहीं अमित सुनीता वो है हसुस्ते हां
سنيتا عاو اذا افرح سنهاني اذا افرح سنهاني سنيتا عبدان عوينا اسوك وحير ايه اميد شامبايا سنيتا اذيك هو يدى ويدى متانيين ويدى متفيديد وحن امالايا خبري اني انو سدعين ايان لابدين انا نسكور سنو سنيتا هدي انكو قرصة دانيق وحن قسينا فرحات اوليقا دان هيلين سنيتا وكو جعلها انيق هو عب اميد انيق ماي ماي وحمد ايوا اسك عب عبتان واي باشال عب يا اخي قبالك معلها عب عب أرداءس وابحى يعني ما يسميتا حقت البحيسة أرداءس قرية وقرية ذوكلة ما يلول بعدي قاله ما سنيتا سنيتا سمع أصحى سنيتا عاونك تي وقولي نخو ما يا ما يا هاي بعدي قا ها halka ma ku kanadi wa kana farantiga hooyadaada kana waa suulkayga si fiican u fiirso martaba sunita hada saxjanimo kuluga cadid suulkan ku bidila saxjan yahay hunka sasa riya kal ifkir jooga kal waa inta sasa riya passer gowri hakee wadta bik malagaya oo gabadhan lugaheeda inaan dhulkan dhigo waana baxay aniga waxa sameyn kartaa samay isaraac subax abaa un kale Hey, I'm so tired. Kaha hawe? Aao miss kisse aao. Hey, main bas samajh apne aap ko. Sunita ji. सुनीता जी देखिए अरे सुनीता जी छोड़ मुझे आहिस्ते छोड़ मुझे लल्लू छोड़ मुझे तूने मेरे अमित को मैं नहीं तुम्हें छोड़ूंगी सुनीता जी मेरी बात तो सुनी सुनीता जी सुनीता जी लल्लू इसने मुझे जबरदस्ती नहीं बाबूजी खामोश बाबूजी ने मेरी बेटी को शराब पिलाई तूने मेरी बेटी को शराब पिलाई तेरी हिम्मत अब क्यों हाथ भूल गया था निकल जा यहाँ से निकल जा यहाँ से बाबूजी तुझे माफ कर दूँ मुझे माफ कर दे तुझे माफ कर दूँ बाबूजी मुझे माफ तेरी हिम्मत चार से मार डालूंगा चार से मार डालूंगा निकल कभी नजर आया तो जिंदा नहीं छोड़ूंगा मुझे माफ कर दीजिए चार से मार डालूंगा चार से नहीं बाबूजी निकल निकल बाबा रुकिए रुकिए पापा कमी नहीं ये नहीं मैं हूँ शराब इसने मुझे नहीं बल्कि मेरे दोस्त ने मुझे पिलाई थी सुनीता आई एम सॉरी पापा आई एम सॉरी मुझे माफ कर दे बेटे नहीं बाबूजी आप माफी मत मांगिए लल्लू मेरा बेटा बाबूजी मेरा बच्चा बाबूजी मुझे माफ कर दे बेटे जी बाबूजी ये अमित कौन है सिर्फ ये मसाज है या वाह खौफ के साथ आदम सांसों आंसों फिर वाह है इस दोनों वाले का ना
صدق كي جاي مت كان صدق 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 وحكو سلام ويلك اتصدق انه خان ربتت والسلام انت هاي وحن مغلى سنتها هنا تجعش هاي جعل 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 يا نيغا يكون جعل صدق قوداس أنا ما جعلي أيضا أنا جعل قودا هذا أنا وقتي أسكي قلو من أموي ما جعل أنا قودا هذا وريا إذا بلا وقبدا إذا كو كل جوا كلاما والله صعدا لكن قودا هذا أنا راح ناري مو أقل وحي يوكو شاو كلي راح قاوان لكن أنا وحا كنت سيدو على مالين أي يسو أرتسو أذي أنا قودا سمار والم إلا للي قودا سنعنى وجعشها يا واليو واحد دون تشاغو ما حس ما يكرتا واحد دون تشاغو امس ادي سو واحد دون تشاغو انا يا كوسينيه غبده اذا جعل بين اياد كو ابورتي اياد كو ما جعل دوق يو عنكا مسكعات كانتي ادر للورام لا وقف وشرف لمركه هاد لان ادي انا سو لحقشت ما هان ما شاكو اكو ادي ها صدق انا غورمي حقي غريغاد كسر دوننا إيشك؟ وتبغي بقى وانسينا؟ كاله صدق كاله أذين حبيتها عم كاله قبل هذا بين حبتي كاله وابن وحنا أبو محمد بين كاجس سبنا قبل ديدي نينكان نينكان وابن تودن مايا أنا كا أذر أنا كا حامش يجين ما أنتوا إيمانا أذيك ما خلو حكاة لا مركز لك لبها أذيك دقيسو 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 وادغيسن دونا وجه غبريغه لاغنا كوما غورو وانا صحيحين هي انت دونتاد كو غران كرتا جيغان واغرت اني لاك واحد ايشكتا غوريغاد يو ورشاد غورميد يو سورجينيسا وا ما حي جدداد جدد وي عده جودا سنيتا هدي ان غرسد انيغا وخي اديغ ليداهي اني نو كول لاي مركز وانت سو كليه وان فانت املايا وريا سيدي نو والان هاي لا هادلين نين فيو عمل الى هادل ادي واد والا تنو ملاينيا اديغا وال اديغا ديا والنا لهن ما ديما غدل لهن اديغا ادر جودا نجعلها اني اي مالكا مره وانيغا ادر واكو بريا اني وحن جعلها اسي قولا نجعلها نيغا ادير مالكا مرو ادير وكبريا ني قولا ديسي قولا مستقبلا كروا نيغا لا انت مرلا كرا نيغا وزلاتيكل ادير قولا ديسي وجعلها نيغا وجعلها قولا ادير قولا ديسي بس اميد بس انت قبل ما اتكيسن كرا نيغا بس هذا الكاغ وان فهمي ابا ما عرفت اميد سدو يهي قبل نيغا ادي وحما فهم سند وحما نيغا وحول با فهم سنهي ee adiga raw amidina adigu dirtid hadalkayga dhageyso maalkaaga iyo gurigaaga waxa dhan waan kaaga wada tagayaa aniga maalkaagu ma baahni qaada abo sabax amid adar elino elino hadal hadal gabadhaydi sunita adar ma hadhay hada waaliyo wote gabadhayda tarufay rabta ma kaaga haray sunita sunita kaare هل كيك مغل انت وقت فينيا اي كتب هر امانسي امانسي ابو ورجو غره كبد دي سنيتا ادر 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 غره ودنا مالا ادر ترتيب ترتيب استلم كينا ادر ادر سنيتا كبد دي سنيتا وي مانسا وي مانسا وحبك بخن ها ها انا كوب لا خالي قبل نيدا سنيتا ما حما نكاس وعلكا اياهم قبل نيدا وهو يا الان وحانو دن ما ارك لهن حدي هويديد نولان لهد ما حاغو دنباي دونا قبرتيده قبرتيده ما حاغو دنباي دونا ما حاغو دنباي دونا ايال سوغاس قبل دوغ دولينا يا قبل دوغ دولينا ايال سوغاس هلو ابا ها بابا ابو لا سغورو غي ما عاو
sunita ila joogto darantaas gabadhiisa ha was guursanayna wilib caa was guursanayna hadooga dabbaale oo aan ay sugin qaftaan wad sharciga geey laakiin aboon si sharaf leh ku guursa gabartaas abaabi inin waa nuureysa aan waa ogahay ha waa aabo waa ku fahmay waa ku fahmay hadalkaana waa fahmay chaw wilkii ana waa iska shakiya caafimaadkayga ma fiicn orod gabadhayda sunita ay keen aniga hadda kuu keenay waay dictore orod abukaataa igu wax idhigaysa abukaate haddii lacala aniga aan dhinto maalkayga waxaad ku qoraysaa sunita diyaar ahay anig dareew lafta meel fiican ayaa kugu helay igaraalaw sunita wakhti xun aan kuu imaaday laakiinse aabahaaga waa tacbaan waa inaa raacda adiga si dhaqsa leh soo bax aniga gurigaas ma aadaayo qofka aan jeclahay waan guri aan laga rabin qasab ayaad igu raacaysaa wariya war kaal oran inta u socotaa kaale war iga dilin war intay saartay deji war adi meeshaa sii fadhi kuwaana la sii hadlaya haye amed kaale deji ima taqaanaan laakiin su'aal baran doontaa war muwaalan tahay ideji aan ku dhahay abaha cune wacliyow gabadha ma faraha ka qaadid waa ku arki doonaa adiga fadhi adeer abbee maxaa ku dhacay ii sheeg adoogaa berelaata waay berelaata ah haa gabarteedi igala dhahda aabbahaada daran ayuu qoray waxaa waajib ku ah inaad daranka u qoraan kuu sheego qof dhintan waxma dhaama aabbahaa maxaa saas u dhahaysaa abbee wuu nool yahay say kaa noqotay wuu neefsanayaabe gabadheedii idhigasu maadaama aabbaha uusan yahay sharciga xaggiisa wuu ka dhinta abbahaa haa gabartee runtiis waay qof haddii saa noqda gabarteeda sharciga xaggiis waa ka xijaabti gabartee haddaana kuu fasiraa qof haddiis gacanta lugta ka shaqeynin sharciga xaggiis waa ka xijaabti qofna haddiis maskaxda laga qabto oo maskaxda juugka gaarto sharciga xaggiis waa ka xijaabti gabarteeda adeer aabbay hadda ma daaweysmaa imaa leedahay taas anugu ma sheegi karno gabarteeda abukaate runtii aniga dhexalkayga waxaa leh oo keliya gabadhayda sunita ayadaa leh laakiin waa markii lalu ay guursato abukaate sidau hadlaysaa abukaate si fiican u fiir warqadda weli waxbaa sii dhiman haddii ay bil gudeed ay ku guursan weyso lalu maalkana waxaa iska leh lalu oo keliya aniga ismoodaa nin ciyaartooy weyn ah laakiin
waxaa soo baxa nin iga qatarsan oo la yidhaahdo lalu. Magaca igu soo naqbe. Lalu. Lalu. Ha. Horta magacan waxaa baxsadaa dadka dadka ugu dabaalsan, laakiin kan hadin fiiri khataro ay maalkii adooda is dhaxlay. Laakiin adeer dhibkana haysta waxaa waaye. Lacagsan ugu soo wareegsan lahayn. Aaday fududdahay. Waa arosay. Ya. Aabo. Aabo adigu waa la socotaa inaan isjeclaan la wadeen. Adoo goofyaw aan dabaalayaw wax aan moogahay mala, laakiin miskiintan maalkeeda aad u mooyaa dabaalayaw. Adiga dabaalayaw anyaasaa tahay. Dabaal. Maskax adeego. Naagta iyo ninka haddii isguursadaan lamadooda jaceyl ma ka dhexeeya. Naag seen bar ninkay jeceshahay lee waaye. Aabo micnaha. Macnihii maarataa. Horta fadhiyow. Adna sunitaa. Waa bixeesaasi u socotid maxkamaddaa tagay lalu waa isku laaway. Lalu? Haa lalu. Carab waxay tiri almuxtaaj makhnuud. Muraadkaa markii gaartidna waa iska fureysaa bano. Haa. Kabacdi addii igaarkee la jeclo. Forfaydaa isku helaysiin forfayd si kale waxmu taqaaniin. Haddana gacmaha isgeliy. Wixii dambi ka imaadana ana abukaapu eh. Hambalya gabadheedii. Hambalya wiilkayga. Maya maya gacmaha habisi. Sidee waa? Naagdana gursaday. Adeer waa ku salaam. Igaarkii waa dadaashi waa dadaashi. Maanta gabarta adoogay tacbaad saaleen. Meeshaan aroos weyna ka dhexla oo farxad leh. Waa ka baxsatay. Yaa. Meeshaan hadiyadaa la wada wadaa. Ani askari siidaana maxaan geynaa? Waa shiidsanaa. Wariyaa maxaa? Aamus. Ani askariyana. Oo saaxiibkay saaxiibkay. Oo saaxiibkay. Waa ku salaamay waa ku salaamay. Farxad wanaagsan farxad wanaagsan. Hooy kis aniga qaba sidaan ku keenay. Mahadsanid. Waa nin soo noqonaya. Igraalaha. saaxiibow los cunow kuguma gelin naagtaada nimaa u yimaaday fiiri hortaad fiiri mudan iyo marweyn waxyar naga raali hada soo jeestaan mar na dhegaysta hadda waxaa la gaaray waqtigii aniga aan runta sheegi lahaa nin qiyaanoola ah ayuu aabbahay guriga keensaday kadibna aabbahay uu ku aqli badiyey aabbahayna danta waxay ku kaliftay hantidiisina uu ku wareejiyo waanu ku wareejiyey gabartay isku sheex wariyaa si waad loosa ma aqaan aabbahay sida uu u fikiray lacagta aabbahay darteeda maalinkan dabaalka lulu u guursanaya aniga araaska hadda guursadayna aniga daacadiga ma ahayn ee isaga sida uu aabbahay u turuufeeyey ayaa anigana isaga u turuufeynayaa sunita sidee u hadlaysaa sidee kaa noqotay adiga aniga haddaa adiga u furta lacagta aabbahay waa ii soo laabane lacagtan waxaa ii dhaanto in aan masaakiinta siiyo inta adiga qaadan lahayd gabadheeda aniga amid ayaan guursanayaa arooskaana aroos uma arko miyay la soo baxday ah markaan aniga ku furo ayaad guursan kartaa amiid laakiinse wakhtigan xaadirka ah aniga ayaad xaaskayga tahay mana jiro awood iyo sharci aniga iga kaa celin kara lalu mudan lalu waraaq kale waxaa jirta soo dhigaa qoray
marka wuxuu yidhi arrintan kulama ka dhacdo soo bandhig. Haddii Sunita aroos been ay samaysto ee gadaal ka tiraado halay furo, maalkoo dhan waxaa la wareegaya la luwo keliya. Ayadaankee wax kuma lahan. Waa been, waa been arrintaas. Wiilkayga si fiican ayuu sameeyey. Sunita nagilkee meesha wariyada waa xaaskaygii. Mar dambe haddaa korkeeda taawatid gacnaan ku jibinaa. warmintidiyow meesha taga tag, wax kuma yaallaani. Amiid kaale kaale, Amiid Amiid halahanne lalluudhe naa. Mar dambe haddaan kaa maqlo magaca Amiid, iska jir, waxaan kugu sameeyay adigaa isku keenay. Fiiri ilaa goorme la jooga aniga ninkan. Kambinaanadana ma aha, waa xayawaan. Mar jikadaagu dhuuntaa, mar musqushaad ku soo xiraa aniga. Aniga silican goormaan ka bixi doonaa? Amiid ii sheegee maxaan sameeyaa hadder. Xataa wuu igaraacay Amiid. Fiiri korkeyga, dhinacan kaleetana fiiri. Aabbaha isaga muxuu ka waday oo aniga dhibkaa niyo geliyey? Ninkaan haddaa iska furo xataa maalka isaga la lahaanaayo seeligeelaya Amiid. Bas waa xaddaaf midaane, aniga waa inaa isdilaa. Sunita ma waalata adiga, sidee kaa noqod? Ma waalata adiga. Haa, aniga waan waashay. Maxaan samaynayaa ii sheeg. Haddaan sidaan u aamusnaado aniga faa'ida kuma helaayo, lacagna ma helaayo, Sunitaan ma helaayo. Sunita intaad adiga isdilaad asagaan dilaa aniga. Waa in la dilaa lallo. Yaa, waa maxay micnahaaga? Micnahaygu wuu cad yahay Sunita. Labadeen waxaan nolol fiican ku noolaan karnaa markii lallu aan dilno. Kow maa laga siinaa? Aniga dilitaan kuma jiro. Baab waaweyn waa baabkaasi. Sunita, aniga daraadaad wax walba u samayn karaa, wax walba u samayn karaa. Filimkani waxaa dib u habeen loogu sameeyey Farmbridge Productions Studio, Mombasa, Kenya. Waa ninkaaga lalu. Albaabka iga fur haddii kale, waan soo jibinayaa. waxaad ma soo laabatay? Wax inaan kuu sheegaan rabaa. Ii sheega caliso, anigaa diyaar u ah hadalkaaga inaan dhegaysto. Adiga magaalada iskaga tag. Si oo adigii Amiid wadada idinku furanto. Amiid, Amiid inuu ku dilo rabaa. Ma runtaada? Haa. Maxuma adiga isaga qorshaha ma soo ogtihiin? Haa, aniga waa kula jiray, laakiin hadda waa ka baxay aniga qorshahaas. Waa ku baryaa iskaga tag magaaladan, yaa lagu dilin? Waa ku baryaa lallu. Waa ii dabaalnimo keliga haddaan kaa tago. Adiga maa iska baxdid, aniga maxaan kuu ahay? Xaaskaygaa tahay. Haddii aniga oo ninkaaga ah aan kaa fikirin, yaa kaa fikiraaga? Lallu. Sunita, haddii qorshaha dilkayga uu indhaha ku furmay, Amiid awaal weynaan u hayaa. Hadda haddii aan dhinto aniga kama xumi, maadaama aad qaladkaaga fahantayna aad ayaan ugu faraxsanaa aniga. Waana ku jeclahay Sunita.
subaxdii shaqaalaha intaysan imaanin ka hor aniga lalu dharkiisan gashanayaa, kadib meedkiisa ayaan baabuurka saaraynaa. Adiga waad iraacaysaa, waxaan maraynaa waddada kor, kadibna lalu waxaan fariisanaynaa steeringka, baabuurkana buurtaan ka gamaynaa. Haddii askarta meedkiisa ay helaanna, waxay u malaynayaan ninkaa isla markaas inuu dhintay, waayo ninkaa caawana farantijirka ayuu ku jiraa, dhiiggiisan farashu ahaanaa. Hadda waan qaadaynaa, farantijirkaan gelinaynaa. Soo soco ila qaw kaale.
gabadheeda caawa aadan u faraxsanahay aniga, waayo luluu guurkiisa ayaad ogolaatay adiga. Laluu wiilkayga kaalahe habmi siinay, sidoo kaala habisi aan ku duceeye. Lalo wiilkayga waa duceysan tahay. Maxaa dhaha wiilkayga hami siinaysid miyay wuu xishoonayaa? Haa wiilkan waa runta aad u xishood badan yahay. Waa haween saq dhexe orod iska xaro adiga. Waaye soo bax aniga qolku ku geynaaye. Dhaqso ayay waan soo siixiyay aniga. Waaye kaale franjeerkii fur dhaqso. Waayahay. Maayke meeshan dhaqso soo sax. soo yeeray maluluwaa soo naaxay. Istaji adiga, Sunita istaji, soo xusuu fiirinaynaa. Amid waa cabsanaa aniga. Muu ku jiro meeshaan. Aw, meedka duu ku baxay. Yaa iman kara saacadaane? Ma ogani, musafirna sug. Hay, maxadarna, albaabka fur, Sunitaan rabaaye. Waayahay. Dhibbadna. Sunita, Sunita, askaraa imaaday. Yaa? Yaa. Bax adiga la hadal askarka, ninkaan aniga fanjeer ku celinaay. Waayahay. Ee waxaad ku dadaashaa jikadas u soo galan laheen. Haye. Soco. Waa ku salaamay Sunita. Adiga maxaa soo doontay? Amid,
aniga waxaan soo doonay amid. Amid? Inta muxuu ka soo raadiyey? Ninka tuuga ah haddii uu soo dhuunto waxaa laga soo raadiyaa guriga saaxiibadiis. Amid ma jooga miya hadda? Adiga macnahaagu muxuu yahay? Amid wuu joogaa. Inta wuu yimid amid? Aniga waan ogahay. Isbatoora, amid hadduu inta imaaday ninkaygu wuu la socdaa, waxba uma dhibaayo. Seer macbe laluu ma jeede? Laluu aawo hadda gobolka ayuu aaday, shaqo hore loogu diro soo dhammaynaa. Laakiin wuxuu yidhi caawa todobada ay bilaabanaysaan galayaa. Isbatoora, xadkaa ku eka. Maxaa dhahay gabadheeda? Laluu hadda dhow ma joogino? Yaa haa, ninkaaga laluu murkoo baxay ayaa waxaa soo caraysatay saaxiibkaa soomaaha. Isbatoora, aniga iga aamus. Ayeyo, waa ku baryaa qolkaaga aad. Isbatoora, aniga arrintan mila fiicna caawa, mana aqaan gabadhaan qorshaha ay wadato. Ayeyo, adiga duqnimo ayaa kaa daba timid. Iska dhaaf furkaane, soco seexo. War anaa seexanaa qayladiiga daa. Haa, waa runtaa, duqdaan da ayaa kaa daba timid. Hadda muhiimadda aniga adigaan kaba hadalno. Maxaa waqtiga se luminaynaa aniga adiga? Amid aawo hadda ii sheeg. Wuu baxay amid? Haa, hadduu baxay amid aniga maxaanta la joogaa? Hool ayaan leeyahay. Haye, waa habeen saq dhexe, meeshaana biyo ayaa daadsan. Wariya, intaa socota adiga? Biyahan ayaan raacayaa, meesha egiyaan. Talaajad weyn ayaa ku taal meeshaane. Talaajadaa fiirinayaa. Talaajad weyn ayaaba ku taale, waan fiirinayaa. Talaajadan aad ayay weyn tahay, hal geela waa qaddaa. Haddii la rabaana waxay qaddaa mid. Qabow badana, qabow badana. Talaajada waa maxay? Qabow. Aad ay weyn tahay, wax ku jira maaha. Talaajada waa faaruq. Waa faaruq. Talaajadan saana weyn, haddii ay ku taal maxay ku ridatay? Maxay ku qabanaysaa? Jikadaada aad ayay weyn tahay, haddii aan askarnaha annaga ma samaysan karno. Waa kanaa fiiri, wuu joogaa, waa baxaad leedahay. Kaal adiga waxaan kuweydiinaa, biyaha sidaa u badan dhulka maadaa ku daaday mise ku qoysanaysay? Maye, sidaas maahan. Aniga ayaa baaldi biyo watay. Adiga hongaa markaa maqlay, waa naxay, biyihii way iga daateen. Marka arrintaasaa jirta, wax kale umayna adiga. Haddaan fahmay. Sunita, aniga soo kuma dhihin, haddii qof imaado soo gudbi. Maxaa yeelay ninkaagu wuu ogyahay, labadeennaas jecelnahay. Marka askariga maaha in laga qariyo, asaga xataa waa la socda. Hay, waa runtaada. Waxaan ku dhahay waa runtaa. Dunida haddaa jiri lahay dadka xishoodka ka tegay koob la siiyo, aniga waxaan sii lahay labadiina oo keliya. Labadiina xaq kuleh. Dad xishoodaya ma tiin adinka? Xishoodku waa ka tagteen. Sunita, ninkeeda saacadda xaggee u socdaa? Amit,
Amit, jaket dah. Ya? Jaket tu sesi. Kanta kalau kiri. Amit. Mohani. Amit. Ams, Rita, Ams. Yatai. Kekra. Max, what are you? Yeah. Hall gala yang kutira. Kilalu aha ayat dream firia, beri aria. Bagaimana wahab bawa kirimai mautai? Hanya orang yang hukum, orang naskah. Na aneh wahai sekian mereka arke guru dahis, obyo kita seraya sekian aria. Ha? Kekra? Tak ganta, tak ganta yang kuri. Wahab kuri seraya jadi mili beri. Kekra? Wahab kuri beri aya, nebat badi. Wahab kuri beri abu. Walal ah, walal mai lelah aria. Marki ad goisay nafsadan ayaa dilaada walaal miya aniga aniga ba waxaan qabaa naag aad iyo aad u qurux badan ilmo badan ayaan leeyahay laakiin waxaan rabaa inaan geeyo jaamacad awoodna aan ku geeyo maliga jaamacad ilmeyga lacagna ma haysto mushaarkeygana uu yaryahay haddana hadii aad doonaysaan inaad ka badbaadiyo dilkaagu waa in aad i siisaan waxaan rabo aniga may fahanteen ما السينة سامس واحد يجي يصلي على مدينة. إمتى سترتها؟ هل بليون؟ يا. والله سينة يا. ما السينة سامح على مالك؟ ها. أديك أنا كم سلوا حربو؟ أديك هل كان جوك؟ هل كان جوك؟ ها. أديك نكين؟ نكين باب كان ريحنا. أنت كتورنا. سفلي على الريح هذه قصف عنا يا دكتي وفي عن تاي الريح نباورك مسكح في عن يا كويت هذه مسكح هذا كل مقبل عنك الريح نباورك ريح لكن هذه صاحبة وحب بوس مين ها وهو لما تيل له مرد من الأركايو Ani gua ayah dah mega tak tay, asal dah maya ke tak tibil kaya. Kira idle, anwaku faham bela. Double. Tali ame jogo, bersan fathia, fosket aduai. Orang double. Hey, tali, tali, oksalan tali, tali, lawan perlu luai bintekis, isak tali, ya? Maros temha, isak. Waktu mah iste, ha? Ya iya mit isak.
malugman malugman may ha taliha idan ka telepon ko soo dire aniga ina ku sheegay rabi laakiin gobolka maasane gobolka aad jirti adreskiisan waay maxaa dhahay adiga may waxaan u dhahay aniga taliha dilow subaxay tuuga soo shabi hooya aam suraya orod feelkiikan waxa magweed gala orod feelkiikan waayahay waa isbitaal DJ ha taliya ciidan ku weyn taliya isbitaal DJ laga bilaa maanta waxaad bedel u tahay bambay oo laga soo bedelay ninka la yiraahdo kaakarla warkii ma fahantay waa fahmay taliya mahadsanid avokaatile bada fiiri maskaxdaan isticmaalaya aniga mudane taleefanaa ku yimi hallo avokaat taleeb kareemka lagu marinayay wuu dhammaaday isbitaal aad si camal taleefanka dhexdiis ma iga arkoon sa maymay aniga agagaarkaa kama dheeri maymay fariiso fariiso waxbaha istaagin aniga mar dhow kuu imaanayo kareemkana kuu marinayo feer dhowo maa tabarte iska joog kulaha anas raba inaa sabto joogsada bacwiisa soo baxsada jibsiina isbatoora haye naftirkeeda waxaan lahay agtaada isku gambeeya bari ma tiba moota iisoo qaadaya miya an waxaan kuu sheegaa dhulka hadda aad joogti dowladdaa leh laakiin maalinkaa kasoo talaabta leeb daartiisaa soo gashi dibi la dilaaya camal haddii dhulku kugu jiidin baanaan kuu sheegay arbacinka haddiis khariib ayaan iska qulqulaan ku dhahay awood ayaad isticmaalaysaa leeb laakiinse aniga waxaa moodaya maskax inaad isticmaalaysid malcuun yaw maskax waa la isticmaalaa laakiin wakhtigan camal maskax waa ka weyn tahay ma xoggaa la iska jibiyaa aawe ciise ganay maxamed cabdule master bashaari feeraa ka dhow ninkan kaalehe maxaa sugaysaan caajis yar ahaaye ha iga baxe ninka waabi igu soo socdaya aawe kuwiin dadku u dir inay feeraha ka dhawan aawe cambuul xuno may hayan waxbaakiilin anigaaba kula joogay maxaa la qiilinaya haddaanan ku calaqin leeb hadda u yar maama cabdulle bashara u yar maasugaysaa u yar may kuwaas adagaa kuwaas adaka feer badan waktu a ma cabsate hay dhaqsaa cabsate maxaa kugu dhacay waxbaa ka baqin aniga waxaan umaaday inaan kuu sheego hadda wixii ka dambeeya inaan aniga isticmaalayo maskax sidaas ayaan kuu sheegayaa haddana maskaxdaada way u dhammaatay goor dhowne qarxaysaa ma fahantay waa kaa tegay leeb is aragti dambe nabaday
कैसा ये कुमार है तेरा चुम्मा, मैंने देखा नहीं तेरे जैसा कोई, मुझको तेरे सर की कसम, जहर है के प्यार है तेरा चुम्मा, कैसा ये कुमार है तेरा चुम्मा, जहर है कि प्यार है तेरा चुम्मा, कैसा ये खुमार है तेरा चुम्मा। मुझे डसती चढ़ती नमस्ती, जाने मन वरना क्या है मेरी हस्ती, ये मेरी आशिकी कम ना होगी कभी, कायम है जब तक ये दम, जहर है कि प्यार है तेरा चुम्मा, कैसा ये खुमार है तेरा चुम्मा, जहर है कि प्यार है तेरा चुम्मा, कैसा ये खुमार है तेरा चुम्मा। Wuu dilaya aniga, ma idaafayo. Ninkaan wuu
inaan baxaan rabay ma bixi kariyo anaa waa bixi kartaa bax sheekadan waxaan u maleeya kay karaa inuu ka dambeeyo bir waa bixinaa abaan aadaynaa wax walbay hagaagayaan taleefonkii yaa noo soo diray bal yuu noqon doonaa bax soo fiir adiga halo waa lallu lallugii aad taqaanay igaa masruya dhuuntaada cabirkeeda mar hore ayaan qaatay wariya wariya yaa taa adigi hadda waa habeen 10 saac 20 daqiiq kadib ayaan ku imaanayaa ya waana ku dilayaa halo halo habalkii iniga suriya halo amiid yaawa walalu walalu waa gacan galay ani way dilayaa miidaafaa inigaas way dilayaa war adiga aamus aamus xoogaa fikiray isu aamus sunita sunita guri qori ma yaala ma yaala ma horti ikeen orot sunita dabarkaa waxaa ku dhegan dabarkaa waxaa ku dhegan waad maqashaa malaynaa dembigiisuna qirtay ninkan master amiid laga bilaabo saacadda waad xiran tahay sababta ku xiranaa anig ishee kure kaalayna casyow waxba ha qeylinin waa aniga lalluw laakiin si dadku waxay ii yaqaaneen isbatoore vijay ma fahantay haddaadan fahmina mar dhow waad fahmaysaa soco aniga ayaa dalii imaanaya waxaana kuu sheegayaa inaad iisoo diri karin wax gawaari ah diyaarad ayaan qaadanayaa meeshaan tegayaa anoo nabad qaba oo weliba caafimaad qaba ma fahantay soo gal
may garatay aniga. Lulumiya, adiga mid kale lama gubin. Halkan sidee ku timaada adiga? Keekra dilka aad idishay dambigeeda ayaan kugu xirayaa. Adiga hadalkaa uu qaldan yahay. Ma jiraa ninkii dilay xiraya. Ma dhici karto taas. Soo xafiisgii bax, soo. Waray dil. Waa maxay dilaysaa sida maruuxadii kale? Maruuxadii kale maxay walajinaysaa? Haddii aad saasi yeeshana, la seego buuayaan. Beetaa adiga. Farad maxaa lagu xiray? Sidii sagaarada kale lagu lumiyay maxaa dhacay? Keekaraa ku baryaa. Meeshaa iga saar. Waa ku dhibtoon meeshaan iga saar ku baryaa. War keekaraa muxuu kaa saaraa meeshaan? Meeshaan aabaha xataa. Qayli qayli, si fiican u qayli. Aabe iga arkay la jeclo umid aabe. Wuu yimid aabaha. Aabe, antas ku kaya. Antas ku qari. War meeshaan kawan ma iga arkay i toos saldhig way. Marka hore adigaan ku toosinaa, kadib ayaan wiilkaaga toosinayaa. Afkaas suusan ku yiri, caloosha wax ku reebo. Aamus, ayoo. Hadda fiiri, wiilka aad sidaan ugu qaylinays, sidaan diirka ugu dhigaayo. Maxaa ka wadaame? Fiiri, hadda indhaha wax ku arag. Is'ali bijoog. War asuuba, war seeway, war jaldarimi, war jaldarimi, suufka lagu dhigaayimi, war yarka iska dhaf, aadil iga san qaba. War askar ma lahayn, saama u soo xarad, war maka heray ogaawiya. Adna san qaba, ku finjil, ayo. Wiilkan waa wiilka dartiisa, habriyarteeda aad ku fursatay. Wiilkan waa wiilka dartiisa, walaalkayga aad u dishay. Hadda fiiri, sidaan u garacayo. Waa ku tuuga, kaasaa ba ka tuuran, ma ka tuurantay, war tuur ma kasta biyeesu ku tuuray, war kan xasidsana, war ka manaxaaya miya, war aad hawar ma ku dhalinno, war aad igaar ma ku dhalinno, feeraha sakiin alagaaga sare, baxaawiya, tuura kaasoo baxda bax, feeraha lagaa cuwo, maanta haddii meeshaan ku jiri lahay, doorac ma ku tifilay doorac, laakiin waa ka xumahay banaanka igu hubsati, laakiin waa sabixi doonta, bijee, abkaa maganka celiga fariiso, iska daa, war agagami, miyaadna arkeen adiga, indhaha maad leedahay. War yaa dable? Waa ko. Kaal ninkan deji. Waa qorshahan waa la yaabanaaba. Abukaate, waa maxay waxaan? La ahirdise qorshahan la luu dilkiisa yaa watay horto. Aniga ha watay. Yaa abaay. Isagana wuu dilay laakiin. Laakiin la luu wuu nool yahay. Sidee u dhintay waa kan? Waa kan halkaa taagan. Xaggeed dhimashada ka keenteen adiga? Yaa? Kama la luu ah? Abukaate, maskax isticmaal. Maskax. Haddii kale murug ayaa ku dilaysa. Arrintan meesha ka socota. Abukaate, anii maskaxdeeda ma gelayso. Waan fahmi lahay. Abukaate, adiga waad ogtahay inuu wiil mataan il dhashay. Uu wabiga ku dhacay. Dadkan waxay u malaynayaan inuu dhintay walaalkayga. Laakiin ma dhiman. Sanooyin kadib wuxuu yimid sunita gurigooda. Markuu yimid kadibna, labadan ayaa dilay walaalkayga, iyagaa dilay walaalkayga. Afka ma kulaal akaga kaadi saam? Ninkaas ma raaras la falafow? Sabab? Muxuu noolaan waaye? Ayuu runtii aad ba ola socotaa maalintiin korkoraayay naagtii la dhahay gumtii. Waryaan! Qumayo! Ma kasaysan naagtii? Waa ku dilay saam? Aniga ayay hooyaday tahay. Nasiibkeed. Haa leeb! Qoftaasi waa hooyadayda. Qorshahaane labadeena ayaa soo degnay. Laakiin waxaad ii sheegtiin labadiina waa isdagaashaneedeen. Xaggee ku heshiideen? Aniga kuu sheegaayo. Abukaataha markuu hadalkiisa dhammaystay, dadka dhan anigaa dibad u saaray. Keekraa, iga raaliho. Waayahay. soo naxday. Gabadheedi qalbiga qeyr u sheeg. Jiridii aan kuu sheegay maaso. Laakiin wax yarko waa la iska hayaa adi. Sunita, aniga la luumay Vijay ayaan ahay. Habaryartaada wiilkeeda labaad. Sunita, walaalkayga iyo hooyadaada ma dhiman ee waa la dilay. Wabiga kuma dhiman. Habaryarna waxay ugu dhaarisay inaan sheegin wax walbo sir ah. Marka hadda, maadaama uu aabaha tacbaan yahay, danta ay u kaliftay inaan sirtoo dhan sheego. Anigu waxaan rabay si aan leeb ugu argubto. Marka sidaas darteed,
ayaan aabbaha jiradan beenta u walifnay. Laga bilaabo maanta keligaa ma tihid? Anigaa kula jiro. Maalintaas kadib aniga wax walba way ii fududaatay, wax walbana waan ogaaday. Ulajeedadeed intaas ayay ahayd. Maalintaas kadib waxaan cayaaro, waxaan boodboodaba, waxaan qeyqeeliyaba, beentay ayay ahayd. Taasna qorshe aydinkini dega ayay ahayd. Horta qorshe waa degti isbatoore, laakiin qorshahaaga waxaa ka dhinnay, ruwaca ka dhinnay. Waxaa kaloo ah ilmaantii adiga maskax ma adeegani, waa ifaantii aan umaleha. Ka soo qawabe igaarkan aan dhali dembiyaasba leeyahid. Bacawadan geeskiisa joogtane dembiga waa la jirtaa, see maxkamadda ugu badbaadiyey. Way fududdahay, iyada ayaa markhaad ka dhigaya. Maxkamadda naftirkeeda run ma ka sheegaay, been ayaa ka sheegaya. Beenta aan sheegaayane mid la fahmi kara ma aha, iyo mid uu aabbaha xataa keeni karo. Aragaane naag baarti nawo waa taqaan. Garsoore lalu, anigaa dilay, aniga iyo Amiid. Runtii garsoore, Sunita dembigeeda way qiratay, laakiinse garsoore adigu waad la socotaa. Maxkamadda inay u baahan tahay caddeymo fara badan. Si aan caddeymo u helo ayaan hoteelka ugu haysay, kadibna Amiid ayaan guriga ku cabsiinay. Weliba guriga oo jooga askar badan. Intaasna waxaan u sameeyey si hadhow loo dhihin waxaad ku hadlaysa waa been. Garsoore, haddii qorshe aan Sunita garab igu siin lahayn, runtii kiiskan kuma guulaysteen, wax caddeyn ahna kama heli lahayn. Waa dadaash afkaaga kuu qoyan camal loo hadash, laakiin anaa kaa dambeeya. Garsoore, ninkaan horta inaan iska amina waaye, Viljay iyo Laluu hallay ahaayeen, laakiin kan dhintikee waaye. Us hadda askarigaa markhaati ina sooway, naagaas markhaati ka soo dhigtay, laakiin naagtaa markhaatiyaa ka horreeyey. Isbatoore kakraaca ka horreeyey, lafihii hore waaye, beena ma sheegaayo. Garsoore, isbatoorahaana aniga qorshe kale as isoo gudbi. Qorshahaasoo ah Laluu sida lagu dili ama sida isku xijaab. Lafihii hore maxkamadda ku soo dhawaado. Waa soo dhaweynaa. Garsoore, runtii gabadhan waxaa qaba Laluu, laakiin nin kale la socoto oo la dhaho Amiid. Habeenkii Laluu la dilayay aniga runtii shaqo ayaan ku jiray, shaqadaasna waxay ahayd roondo. Ammaan darro ayaa jirtay marka, sidaa darteed ayaan u roondaynaya aniga. Anigoo shaqadeeda ku jira ayaa waxaan arkay Amiid iyo Sunita oo guriga gelaya. Kadib haddana waxaan arkay Laluu oo gurigiisii gelaya. Anigana qalbiga waxaa iga gashay sheekadan ma maca, meeshaan waxba ka dhici doona. Aniga sidaan u sii gagambanayay gurigiiyaan galay, indhaha waxaan ku dhiftaba Laluu oo xanaaqsan, naagtiisa ka xanaaqsan oo dhahaya sidee nin kale kuula socdaa, sidee nin kale kuula socdaa. Laluu wuu xanaaqay, naag dhiftaba xanaaqeen jaranjartay ka tuureen Laluu dhulkuu ku dhacay. Arrintaas markay dhacday kadib aniga albaabkan soo garaacay, kadib waxaa iga furay ninkan. May may waxaa iga furtay Sunita, wayna nahan. Kabacdi anigaa soo galay oo usiida wata. Markaan soo galana waxay igu bilaabeen baryo, nabadbaadi abow, nabadbaadi aha, anaga dembigaas ma samayn, nabadbaadi waxaan ma samayn anaga. Anigu waan ogaa dadka inaynan ninkaa dilin, laakiin sidaasay tahay anig ma aaminin. Hawshaydaana sii watay. Sidee ku aaminaa? Kabacdi waxaa dhacday aniga waxaan arkay lacag ilan fuur baan ahaye. Waxaana dhahay Laluu sallaysiiyo ugu yaraan 1 bilyan, haddii kale jaab baan ku dhejinayaa. Marka sidaasaan iri way cabsadeen labadooda, wayna ii ogolaadeen lacagti. Kadib markii arrintaas dhacday, meydkii tallaajo ayaan gelinay. Daqiiqada ka bacdina tallaajada waan ka soo bixinay, gaari ayaan saarnay, waa kaxaynay, buuraleydaan geynay, kadib buurtii ayaan ka tuurnay si accidenti aan uga dhigno hawshaas. Garsoore, Laluuskuna ceeb maaha, waayo waqtiga ayaa xun. Amar, amar kiiskan. Garsoore, kiiskan kiyaara waay. Horta lafihii hore warkood luunika waaye, laakiin ninkan dambi waxaa isku leeyahay dadkan daday dileen. Usna askari waaye Laluushas khaati waa kaalmeey. Garsoore, maadaama falkan ay suubiyeen ilma lee waaye, marka waxaan qabsaa maxkamadda diltoogasha inaa lagu xukumin. Garsoore, aniga waxaan doonayaa Mr. Kekra inaan su'aalaad weydiiyo. Waa weydiisan kartaa? Mahadsanid. Kekra, aniga qof adiga kaa doqonsan weligay dunidan kuma arag. War daayar dabadiisa kuma diimo.
ka gudub buunda ayaad iga heshay. Waxaan ku weydinaa lallu, amit iyo sunita ma dilin? Saasaan jeclahay. Jaranjarta kusoo dhacay ku dhintay. Qoraal maan kugu sheegay haddana? May looma baahna. Sidaas miya? Aawa sidaas. Haa, lallu markuu jaranjarta kasoo dhacay kadib hore muu ka dhintay mise xoogaa uu raftay? Neef haddii la biraayaba hore ka dhiman maayo wuu rafanayaa. Waa runtaada, hore ka dhiman maayo wuu rafanaa. Waayo ninkan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, dhaqsana kuma dhimanayo inuu rafta mooye. Fasax ma hadalkayga? Haa, waa sax hadalkaaga. Haa, ninkaas ma dhiman marka hore, daqiiqad kadib ayuu dhintay. Albaabkii afure. Sunita. Haa, waa runtiis. Adiga gudaha ma soo gashay? Haa, waan soo galay, maxaan usoo geli waayay? Adiga ma fiirsay inuu neefsanayo? Maya, aniga ma fiirin. Waayahay, adigaan ku weydiinaa, ma fiirsay adigana? War waqti aan ku fiirinaba ma haysan ba. Allaore, dhimashadiisa ninkaas way caddahay, waayo isagoo nool ayaa la qaaday, waxaana la geliyey talaajada, waxaana dilay dadkii talaajada geliyey. Marka garsoor way caddahay dadkan inay ninkaas dileen. Adiga maa talaajada geliyey? Ii sheeg. Ya, aniga maya, aniga ma gelin. Keekraga maa geliyey? Ii sheeg. Ah, asagaa geliyey naftirkiis. Waa run. Amid, asaguma sheegin. Anigoo nool maad baan iga sheegaysaa? Ninkaas adigaa disay. Adiga iyo aabbaha anaad ii soo tashateen inaad baan iga sheegtaan soo maa. Shanab koombilosh. War aamusa adigaba. Garsoore, runtaan kuu sheegayaa, wixii hore oo aan kuu sheegaa been ahayd, ninkaan Sunita iyo Amita ayaa dilay, aniga ma dilin. Garsoore, warka waa cadyahay. Waa cadyahay warka. Warka waa cadyahay. Waa la ceebay waa kanaa. Garsoore, abukaatahan markhaatiga u keensay hadalku uu yidhi been wey. Laakiinse markhaatigan anigu keenay ayaa run sheegaya oo keliya, waana Sunita. Garsoore, maadaama la dilay ninkaas dadkii dilayna, waa in lagu xukumaa dil toogasho. Waa intaas oo keliya. Garsoore, hadda waad u jeedaa umalaynaa dembiga inuu cadyahay sidii maraayadii oo kale. Ya. Garsoore, Keekra iyo Sunita qof walba ayaa damaynan karo, laakiinse Amit anigaa wadanaayo. Garsoore, igarkee amaan ayay siiyo. Dacwaddu weli way socotaa Garsoore, su'aaladan weydiisanaa. Waa wadan kartaa. Maadaama weli ay dacwadda ay dhiman tahay, maxkamaddana ay suuli go'aan gaarin, waa in laba beri kadib laisku soo laabtaa. Sunita, maxaa la ooyne? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Anigu waa cabsanaa. Maxaad ka cabsanaysaa? Waxbaa ka baqin, kiiskan annagaa ku guulaysanayno. Waxbaa ka baqin. Maya, waxaan ka xumahay ninka daraaddiisa hooyada loo xumeeyey, anigana jeclaade hooyada inay qabriga iga soo inkaarto. Sunita, Sunita, Sunita kaale, Sunita, Sunita, waxaasa ku fikirin. Idegeyso, aniga waan ku jeclahay, kalsooniyaana kugu qabaa. Adiga muu qabtaa kalsooni? Aniga waa kugu kalsoonahay, laakiin anigaa isku kalsoonayn. Waxaana ka baqaayaa inaa adigu ku waayo. Haddaan ku waayo waa dhimanaa. Aniga waxaan kugu ballanqaadaya ilaa aan ka dhintay inaan kula jiro, laakiinse mid ayaan doonayaa. Maxaa waaye middaas? Hal mar ibaashiye, baashi macaan ah. Ibaashiye waa ku baryaa, hal macaan igu dhifo. Maya, inta ma aha. Haddaan rabaa, haddaan rabaa kaale, haddii baashiye, haddaan rabaa aniga. Maya, iga tag. नहीं किया छेड़ा न
anyaasayaaw akhli isku yeel los calaaliyo malo joog waa ku salaamay inspector fijay waa ku salaamay waa ku salaamay waxaa tahay nin aan ka dambeeyo islan saaxiiba waxaad ii sheegtaa adigu waa lagu dilay misena dilkaagii aad u doodaysaa fikraddaas xaggee ka keentay ninka sharciga ku dheereeya magaciisuna yahay leeb idagayso leeb afokaato waxaa ah ninka runta beeneeya beentana runka dhigaya haddii afokaato tahay waxaad caddaysaa inaan ahay lalu warqaddan maxkamadday ka socotaa digaarkii inaan arkaan rabaa orod waad arki kartaa
laga yaabo inay tahay aragtidu kugu dambeysay. Yahu dable, ninka albaabka fur. Fijay, maskaxdaada ha figa sawday. Kekra, koronta ku qabatay kaali. Abo bariyo badbaad, abo iga bixi meeshaan bariyo. Iscelinga cabsani cada ogaada anaa cambuula camal u cunaa, laakiin hadda intiina ka baxdi too ixsan suub. Ku xisaabtanteen in libaax bannaanka uu idiin fadhiyo oonan idin dhaafayn, balse waxaas dhahdeen libaaxaas wuu jiifaa. Ee ka faa'idaysta aqli loos aqliyaal isteer yahay meeshaan. Uriada, daya, daya. Waato, qorshii koobaad waa lagu guuleystay, midka labaad se lagu guuleysto doona. Waa lagu guuleysaa midlamaadna. Waa alliyo, waa khayaanteen. Aabe dhageyso, baawgan dharkiisa gasho, dharkaagana us u geli. Waa ku wada arboorkan tageena meesha ka duuleysa. Baxso. Wariya daa. Daa. Daa kule. Wadaa wariya. Dey. Dey ayo. Dey. Maniga gacan ii qaaday. Soo joog ninkii laga waayay la yiri soo jiifa laga helaa. Soo jiifa ninkii laga waayayna jika muufa camala loogu waa jika muufa. Digaarkaygana saan isku badbaadin. Baryo. Idee karay oo birin. Oo birin unugu dhabo. Kan ilay idee oo birin. Hortalekika. Mis adii oo hongayna birtaan nafsiyakii gacdabe. Oo birin. Hortalekika gairi. Umayn ku birin hortay war aamus hayshaan hay wari ilaan ku eegon hortay ku birin wijigaaga babay turturi camal adinka dhigin baanan kuu sheegay qabse saaxiibow hay gubin. Say amal dad ma joogo igarkay barf amal soo dhiraa. ciyaaryahan weyn wicilka xunkaan intuu ugahoga tegey aawe intuu aaday ii sheeg wuxuu aaday eyroboorka. Saaxiibow waa ku baryaa ka gaar ninkaas yunifokana ka gaar ninkan istaal geeye waa hetali. galabtan geeri garway maxaa cadaalad ma jirto sharci ma la daboole ma la duugi sharciga maxaa jira say waxa jiraan ii sheeg say waxa jiraan igaarkeega qashin camal inaa loo guwo garmiyaa garsoore gartay ii gooy haddii kale leewaa lii dhaha goosa dhidida goos si kale wax mutaqaanadaan ku dhehe maxaa jira aayo aniga waddani miihiyo mase aniga waddan shishaayaan ka imid qof noola la guwaye ma ka dhicin adduunka igaarkee maa lagu bilaabaa ma lagu bilaabaayo garsoore gartay ii gooy wixii runta ah ha la ii soo ogaado tubit
garsoore saldhig waa huri laakiin ilaa hadda wixiis u huri unuka shibna madax xumbayo garsoore saldhigga waa la guubi kaskacdaana loo guubi askarigaasaana guubi ofishiyeela dhahay igaarkaygaasna ku guubi meeshaas Inspector Vijay! Saful! Saful ita! Hosunik! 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 Captain! Hosunik! Haa! Willy! Hosunik! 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 Ken gantada? Gantada idip! Ken gantada? Soo dhaqso Capitano, how could it? How could it? Either way, either way, either way. Balk this is Iguati. Iguati, balk this is. That's Iguati. garsoore waa tagi xabsiga asaga taa ma joo telefoon taa u dirni hadii isbitaal fiday oo tondaga gudaha ku ma waayo kiiskii la luu wuu baabacayaa asagana waxaa loo qabsanayaa dilkii amin uu dilay waaye
soo soco. Tijay waad ka soo fakatay laakiin aniga saadiga fakanaysa. ونقل نكام وتاكنا هنا نقصيح من فضلكم كبير خلنكم
waa runtaa aabo waa qalan lagu yira aabo aabo ayaa ninka aabo ninka way dilay aabo igacli aabo igacli maxaa shabaab ku xaraft ma ninka waa ninka bijay way igacli waa kana soo socda igacli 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 waa kana abukaata leeb sidee ma jiraan adiga waxaa tiri wiilkayga waa la gubay waa been runta aniga kuu sheegaayo dadkan waxay gubeen keekra waxayna doonayeen dilkiisa inay aniga igu nabaan haddana wuu dhintay arrintan saaka ayay dhacday saddexdood markay xabsiga imaanayeen isbitaal fijay maxkamadda markii hadalkiisa ay maqashay waxay maxkamadda go'aan ku gaartay in amiid dil toogashaa lagu xukumo gabadhaanna maadaama ay runta sheegtay la sii daayo waana go'aankii maxkamaddu ugu dambeeyey afudu baanin garsoore sug maxaan sugaa aniga mila nawojanta sotonta uunabi ilaa hadda cimrigayga waxaa isku dhammaaday abukaatinimo weligayna ma arkin mana maqlin go'aankan hadda aa gaartay nin dhintii oo soonooma ahaayo haddana maxkamad soo qoraayo dad dacweyhayo oo madaxiisa qof loo dilaayo igaarkee maa nin dhintii madaxiisa loo dilaa maxaad ka wadaa waxaan ka wadaa ninkaan ujeedid gabartaama ninka wadaas tagay tana iyadoo ninka way gashaan suubsatay igaarkeey gashaan ka dhigatay jecel beenay ku awurtay barakalada waa adooga beena beer xanuunan iskuriday bagoa laga gagwe beenayna ahayd qorshaasna waxaa la wadan lahay igaarkeega inaa baxar la geliyo laluwa sili inaa la dhaho idinkana waxaa u qaadateenba igaarkeega inas laluu dili runaaba ka dhigateenba arrintaas maxaa runtee anaadiga kuushaaya maxaa runtee war shaahan ka qaadaa war gashaahan ka qaadaa laluuga ay sheegoysin anaa gacantee ku dili usoo yar oo sakiir eh sias ku soomaala karaa hadda arrimaa shakaasii keenaysin ma dhici karta arrintaas ha soo xusuus leeb sanooyin ka hor maxkamaddan garsoor ahaanaan saarnaa adigana maxkamadda lagu soo saaray waxaana lagu go'aamiyey walaalkayga inaad adiga dilin habaryarteydan adiga inaad kufsaniin gantii adhaba garsooraa beentiisay ahayd walaalka lalu anaa sakiir soo jii naagtaasna anaa korkori beentiisu ay garsooraa beentiisaydili sidaad doonto kayli laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkaaga inaad badbaadin karin ma badbaadin kartid wiilkaaga waayo maxkamadda waxay u baahan tahay caddayn adiga haddii aad caddayn karta cadday walaalkayga ajay inaad adiga dishay ilaan caddayn oo dhan adigaa gooy adigaa gooy afhamasha oo igaarkee keligiis ma dhimaa adna waa dhimahay ijay waajibka waa gudatay garso ninkaan maxkamad dhexeeda ayuu xabad igu riday hashaan dhag wax ma ka maqloy sharci ahaan haddii la raaco ninkan waxaa ku waajiba in sanooyin badan la xukumo xabsigaa la geeyo orod kaxee soco maxaalii kaxee ah garsoore animaa sakiir man ka dili kan warkan beentiisaqafle way waaloon yahay kan garsoorey baa naagtay ay baa garsoor ani qof batuga filimkani waxaa dib u habeen loogu sameeyey Farmbridge Productions Studio Mombasa, Kenya. Bolli bhalli ladki.